iyadoo maalintii shalay isbaahaysiga mucaaradka oo cudiyo wadan iyo madasha wada tashiga ay maalintii shalay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliya ay kaga dhawaaqeen inay qabanayaan shir tala qaran ayaa hadaba shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal ayaa waxa subaxnimadii saaka ay dareen kala duwan ay ka bixiyeen dhawaaqaasi ka soo yeeray isbaahaysiga mucaaradka waxayna ku tilmaameen hadii ay ilaahay maseerkayga ka hadlaynaayo madaxweyne إنه إعلامي حلقة دورشدو دعيسي يحق بيوليه إنه إرادة حلقة دورشدو دعيسي هن لا أغلامي أما مدحوين قرطة حتى يرون هيدا هيدا تي قرطة شغينيسا أما تي كو شغا شغينيسا مالا مالا شهيشا إدنا لا على عصديك سوهالي يتعال قلاصة يبوكا تباتها وكتك جارسية وقلي الوح أبا يراتي هرمرا يا إلالين بشرا إن laga qabto bulshada iska qabto waxaan diyaar u lahayn dawladda inay muddadeedu sharci gaarto dawladda waa dawlad sharci ah waxa bedeli karo oo dawlad sharci ah qaban kara wadanka marka qasab ma fudud ka tahay waxaan ma moogurin hadaan nahay in siyaasiyiinta gobolada galbeedka Soomaaliya wax tala garan leeyahay wadankan dawlad baa ku tirtaa iyaga doorashay ku tirtay doorashay ku tirtaysa isbeedel mucaaradka iyo madasha wada tashigu baaqay ku baaqeen ee ah tala qaran in laga galo waxaanu arkaa mid bannaan maanta wacyiga taagan marka madasha wada tashiga iyo xisbiyada mucaaradka waxay soo jeediyeen waxaan arkaa wax xal u ah Soomaaliland waana ku taagsanahay in la qabto tala qaran hadaanu shaqsi ahaan waxaanu arkaa in shirweynaha ay ku baaqeen madasha iyo xisbiyadu yahay sharci darro ee xukuumadda waxa muddo kordhinta u sameysay guurti waxaan ay u martay sifo sharci ah oo guurtidu waa golo dastuuriya sharciigaana u jideeyay in marka madaxweynaha xilkiisu dhamaado ay muddo kordhinta sameyn karto guurtidu tala qaran in la wadaagay waa wax fiican oo wixii dalkani iyo qarankani ka xun in la wada saxo oo laga wada tashanayo waa wax guul in noo noqon kara iyo horumar aynu gaarnay oo heerka dimuqraadiyadda marka aynu eegno naga maanta shir loo waaqayay kuma xisaabtoo iyo soo shirku ku dhawaaqayo oo afka ka hadlay laakiin waxa ku hoos laaban laayi oo dhamma soo hoos ka dhigata haddii taa wixii waxaa jaararkeena ilaahay iyagana khayr ugu dhigay ku jira waxaan wax la yeelay xisbiga mucaaradka oo mucaaradka uu kaliya zeene ka fiirsada oo idinkoo degan wax isweydiiya xataa adduunyada walba wada hadla mucaarad iyo xukuumad waa labadiiba wadankooda wada leeyahay nin keligii ma laha waxa qurux badan la yar wada hadlo oo la isfahmo waxyaalaha labada qaar la isku abgarto waxaan leeyahay laba xisqar waxa ku taagan yihiin toosinta iyo tilmaaminta xukuumadda markaas taagan golaha watashigana waxaan leeyahay wuxuu waafaqsan yahay qodobka 11-aad ee dastuurka qaranimo Soomaaliland oo odhanaya inay sameysmi karaan cid kasta oo markaasi ka tarmas ayaa dalka waana qodobka 11-aad qaranidiisa a marka waxaan leeyahay dhammaantood waxay ku taagan yihiin maanta xaq waayo dawladdu ilaa xilligaa ma aysan sheegin xilliga la qaban doono doorashadii aan hadda aan ku boorin lahaa xukuumadda xataa talada haysa inay shirka ama maxaan ku lahaa ee wada tashi kale la isku yimaado oo si heer qarara maxaan ku lahaa Soomaaliya waxay ku caanamaashay inay maxaan ku lahaa wada tashigu waa hanis afgarano waa han heshiino marka waxaan ugu baaqi lahaa maadaama iyaga aabba Soomaaliland maanta waa oo xukunka u haya inay maxaan ku lahaa shacabkooga iyo mucaaradkooga iyo maxaan ku lahaa maxaafidkoogaba ay maxaan ku lahaa gacmo ujeedda wax ku booyaanay